ciidamada booliiska ee Soomaaliland ayaa xabsiga u taxaabay maamula ku-xigeenka dugsiga Nuuradiin ee magaalada Hargaysa qaybti saynamada Axmed Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Siilaanyo. Waxaana muwaadinkani loo xidhay inuu la magac yahay madaxweyne Siilaanyo. Haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Nuuradiin Mahad Ibraahim Maxamed oo ka sheekeeyey sheekadaasi iyo weliba sidii ay u dhacday. Ninka la xidhay ma aha macallin oo keliyata, waxa weeyaan maamula ku-xigeenka iskuulka sare ama dugsiga sare ee Innamada, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Maxamuud. Ilaa iyo yaraantiisiina waxaa la odhan jiray Siilaanyo, oo markay saddexdii magac madaxweynaha iskaga ekaadeen xilliyadii qaxoontiyada aynu joognay, madaxweynaheenna maanta guddoomiyaha SNM uu ahaa kalgacal iyo jacayl la jecel yahay ayaa loogu bixiyey naanaystaasi, laakiinse magaciisu waa Axmed Maxamed Maxamuud, waana maamula ku-xigeenka iskuulka sare ee Innamada. Marka ninkaasi runtii waanu ka xunnahay shalayto subaxnimadii xilligii daabuurka ama safka ardaydu gelayeen ayaa isagoo iskuulka jooga oo ardaydiisii maamulaya ayaa loo yeedhay, iyadoon buuq iyo qaylo iyo waxba dhicin buu si sharaf leh u soo raacay. Dabadna ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa yidhi waxaanu kugu haysanaa xadhiggaas, waxaanay ku eedeeyeen in uu magaca madaxweynaha foojari gareeyey. Runtiina magacu waa magaciisii, magacan naanaysta ana ilaa iyo ciyaalnimo waa loo odhan jiray. Annagana wuxuu noo yimi oo dhimanka 12 sannadood uu nala shaqaynayey uu ahaa magacaas ayuu sitay. Madaxweyne, ninka macallinka ah, maamula ku-xigeenka iskuulka ah, 2700 oo arday oo Innama ah u maamula ah, waxaa magaca loo bixiyey isagoo da'yar, waxaana loogu bixiyey kalgacaylkaaga iyo jacayl adiga lagu jecel yahay ayaa magacaagii loogu bixiyey. Magaca muu foojari garaynaynin, wax qaldan kumuu samaynin. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayuu u diray saad, sida ay noo sheegeen ganaax, dabadeedna magacii bay arkeen. Magacii markay arkeenna way ku ogeen oo way ku soo xidheen. Guddoomiyaha guddida magaraansa waalidiinta ee iskuulada Nuuradiin, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, ayaa damaanad markaasi warqadda imika aan hayo oo warqaddii maxkamadda ah ayuu u tegayo. Wuxuu yidhi ninkaasi waanu xanuunsanayaa, dhabarka ayaa jug culusi ka gaadhay bari dhexdii ahayd, ha lay sii daayo damaanad hana lagu siiyo. Damaanaddii maxkamadda oo taa aan hortiina ku haya ana waxa la yidhi waxaa ka qaatay racfaan, ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa ka qaatay racfaan isla iyo minidkiiba. Marka manay ahayn runtii xukun ee waxa halkan ku qoran, waxa ku qoran qaraar damaanad ku sii deyn garsuge Axmed Maxamed Maxamuud ina xabiiba haybe ayaa ku qoran. Marka may ahayn wax go'aan laga qaatay, waxay ahayd in uu gartiisa garsuge ahaado, waana maxkamaddii sharciga ahayd iyo garsoorkii dalka. Dabadeedna runtii arrintaasi ayaa iyaduna maanta dhacday. Maamulayn sida caadada Soomaaliland la yaqaano, marka arrin meel ka dhaco ama dawladdu cid xidhato, waxaa timaada cidda waxaa ka hadasha dawladdu saameyn bay ku yeelataa. Arrinkana hadda ka hadlaysaa in dugsigaaga dhinaca dawladda saameyn kaga yeesho, ma laga yaaba? Wallaahi dee dawladdu waa dawladdayadii, waxaan khayr iyo wanaag ahayna anagu ma ogin, siyaasiyiinna ma nihin, dad mikrofoonna taaganna ma nihin, anagu awlaad iyo arday baanu waxbarnaa. Waxaanuna ka hadlaynaa waa maamulihii iskuulka Innamada ee boys secondary schoolska oo la xidhay weeyaan, wax kale ceebihi ma jirto. Dawladdana xumaan iyo mushkiladdee annagu ilay siyaasi ma nihine, mucaaradna ma nihine, waxaanu nahay raciyadii dee dadka iyo macalimiintii iyo ciruurta dadkii wax u dhigaayey. Ma aha nolosheenoo dhani inay siyaasad ku meeraysatade. Kale Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada booliiska oo warbaahintu wax ka weydiisay eeta la xidhiidha macallinkaasi iyo weliba sababta loo xidhay, waxa uu taliyuhu ku dooday: markii magaca Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo booliisku ay baarisa bilaabeen, isla markiiba uu bedelay, wuxuu ku bedelay wax la yidhi xaddi sakali halkaa wax soo gashay, wax sheegasho magacaanu lahayn dee laysbaab qiray. Markuu hore Siilaanyo lahaa imikana uu xaddi sheegtay, markaa sheegasho magaca aanu waxaanu ahayn, waayo waa kan in saacada gudahood ku bedelay markii uu ogaaday in booliisku daba socdaan taytaas ka jooray.
باتري كوسار محمود تلفيشك عالمي جايستار هرقيسا.